liiska madow inuu galo hal qof baynu ka hadlaynaa oo lagu eedeeyo ama muxuu qalad buu sameeyay ama argagixis uu shaqeeyay intaynu difaacayno ka fikira inaynu shuruucdaasi muxuu ahaay sideeda u fulin weynahay waxay keenaysaa inuu dalkeennu adduunka ka duwanaado totali oo markaasi muxuu ahaay liiska madow lagu daro haddii liiska madow lagu darana waxaa laga shaqeynayaa waa lacag iyo ganacsi iyo adduunkood la jaanqaado iyo bangiyo iyo xawaalad iyo muxuu arrintaa waxaa laga hadlayaa waa taas weeye marka haddii aad doonayso inaan xawaaladna ugu xidhnaano bangiyo ugu xidhnaano ganacsi ugu xidhnaano adduunkii ma ka hari karaayo inagu gaar ma noqon karaayo ma iska dhaafnaa inaan idhaahno inagu geel iyo lo'deynaan raacanaynaahay adduunyada uma baahnin gebigeedaba inaguna balaaglistigaan iskaga jirno oo la yidhahdo adduunka dalkaha la iska ilaaliyo taas buu horta daweynayaan labadaa sharci marka innagaa joyska inoo yaallaa inaynu muxuu ahaay doorano inaan adduunyadu waxay haddaad dal kasta haddaad fiiriso fiiriya shuruucdan ay leedahay dhaqan gelisaa ku dhaqantaa isku ilaalisaa haddaan innagu yeelan weyno innaga joyskeenna wey waxa le waa your choice adinkaa iskale go'aankaa golayaashiina u gaaday saasaad dalbateen bees markaa waxa la saarayaa uun muxuu ahaay layska madowun baa lagu soo saaraa dhammaanteen argagixisaan nahay dhammaanteen adduunka lama jaan qaadi karo dhammaanteen waa layska keen ilaalin uun marka intaa haddaynu taan muxuu ahaa diyaaru nahayna waynu muxuu ahaa waynu muxuu ahaa geli karnaa mid kalena muxuu ahaay aan ku soo gebagabeeyo mid kalena aan ku soo gebagabeeye sharcigani wuxuu ka mid yahay shuruucda aasaaska u ah deyn cafinta aasaaska u ah waqti go'an oo benchmarkisana uu leeyahay wuxuu kaluu aasaas u yahay oo isaguna muxuu ahaa muhiimaddiisa la siiyey inuu muxuu ahaay kabka miisaaniyada layna siiyo inuu muxuu ahaa isaguna ku xidhan yahay in haddaynu ka maaranno kabka miisaanidda ka maaranno haddaynu deyn cafinta ka maaranno iyada lafteedana way iska deyn karaa wax dhibi ma jirto way iska dhaafi karaa marka labadaasina waxay leedahay deadline mogtay waqti laynoo xadida bay leedahay kaasoo ah ku salaysan intaanu golahaani fasax gelin bishan maari 15-keeda inta ka horeysa ilaa 20-keeda sorry 20-keeda inta ka horeysa in sharcigan la meel mariyo madaxweynuhuna saxeexo haddaan ka maarannoon leenahay markaa dhad muxuu ahaaye benchmarka waynu iska dhaafaynaa muxuu ahaaye ka miisaneedna uma baahnin deyn cafiskuna yeelkeediisa haddaan leenahayna it is our choice innaga uunbay markaa ikhtiyaarkeenna wey innagaa ku dooranayna marka walaalayow muhiimaddaasuu leeyahay muhiimadahaas innagoo ka fiirinayna aynu sharcigan fiirino si fiican uga baaraandega meeshii qaldan saxa ee muxuu ahaay hagaajiya ee muxuu ahaay dedejiya laakiin taasunbaa muxuu ahay dikar arrinta inoo dedejiya mudane guddoomiye waad mahadsan tahay kelimadeedu horta waa toosin sharcigan wasiirku uu noo soo gudbiyey golaha wasaarada wuu soo maray golihii shacabku uu soo maray aqalku u yaallaa siduu hadda u dhigayo haddaan geeli la noolaanayno oon baadiyihii ku laabanayno oo sidii geeli u noolaanayno iyo sidii dhaqankii baadiyaha iyo haddaan sharciga saxayno sharciga inaan ansixinno waanan u haynaa waanan uga shaqaynaynaa laakiin qaabka loo saxayo iyo qaabka loo hagaajinayo garashada xildhibaanada iyo senatarada halkan fadhiya ay ku xiran tahay wasaaraddana way soo dhaaftay marka wasaaradda wixii intaa ka badani waa tadakhul weeyaan shaqada guddiga iyo shaqada ay hayaan xildhibaanada iyo senatarradu faragelin waayo wixii intaas ka badan marka wasiirka waxaan ka codsanayaa waana soo dhaafa sharcigan wuuna yimid markii loo ansixiyo ama la ansixin waayo ku decision iyo go-aan qaadan karaa wixii ka horreeya golahu sharcigan u yaallaa golaha loo daayo waxaan geel u laabanaynana male si caqliyeysan oo cilmiyeysan oo ku dhisan insha allahu garashadeenna iyo sidaan sharcigan u sixleenaan uga shaqaynaynaa sidaasaana loo ansixinayaa wasiirkana marka la ansixiyo fulinteeda laga rabaa dalkan sharcigiisana hay-adaha u xil saaran oo xildhibaanka laftirkiisu ka mid yahay wasiir cilmi xildhibaan waaye saaxiibkay waay waa isla soo shaqaynay laakiin shaqada hadda maanta aan haynaa waa intaan isla hayn jirnay intaan hadda ka hadlaya waa intii uu doctor cilmi uu sheegi jiray oo aan isla sheegi jirna wey marka golaha iyo aan u dhaafno shaqadiisa waana mahadsantaa wasiir waa mahadsantay gudoomiyaha si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta
يفافاهن كوبان تابو next كدمنا confirm اوغو دنبينتين جيلي ام بين كاغا سي آد او دميسو إيبسا شادا Premier Wallet وحبكا اوغو عسريسان اي آدكو اديغان كرتو مالين كستا